taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuta Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa maanta maamulka gobolka Gabeelay ka degmada ay weheliyaan saraakiisha ciidanka gobolka Gabeelay xubno kamid ah gudada abaaraha ku wareejiyay deeq caleen ah oo ciidanka booliska qaybtiisa degan mashruuca Wajale ay sheegeen inay ka ciidan ahaan deeqdani caleenta kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro abaaraha baahnaa saameeyay gobolada Bari ee Soomaaliland waxaana ugu horeen baalkaasi ka hadlay oo ka warbixiyay taliyaha qaybta Gabeelay iyo taliyaha mashruuca Wajale waxaana hadalladoodii kamid ahaa wixii ka dhacay dhulka abaar ba ka dhacday wixii maartay umadu halkan ku soo wada qaxday intan uun ma aheyn intii kale la gaariyo bilisku way ka qayb qaateen qaadashadooda la fulinayo dhamaantay waa noo ka wada hawlgalay wax siin uun ma aheyn xitaa dejinteedii iyo waxqabadkeedii waa ciidanka bilisku way ka qayb qaateen amnigii waa noo ka qayb qaadanay gobolka dad badan oo ilaa dhowr iyo toban ku gaariya ku soo qaxay een waxqabadkeega dhamaantii waa anagu fulinay amarkaaga iyo amarka maamulka dawladda oo dhan ayaanu ka qayb qaadanay nabadgelyada waanu sugnay waxqabad beeraha balka aan maahayna tigaad waxay lahaydna waa loo fasaxay wixii tigaad beerta ku taalay banka ay noogu taalay waxa loo fasaxay dadkeena taliye waxaanu siinay soo guurtadii noogu horeysay oo imika halkaa rag odayaasha ka mid ah waxaanu siinay 13 daag oo halkii daagba noqonayay afar load tirada guud marka la isku geeyo ee aanu taliya amarkaagii anagoo fulinayna aanu bixinay waxay noqotay 20 load waxaa kaloo halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuta Cabdullaahi Fadal Iimaan oo ka warbixiyay deeqdana ay ku wareejinayaan maamulka gobolka iyo guddida abaaraha waxaana hadalladiisii ka mid ahaa abaarihii dhacay waa tii ilaa madaxweynaha qaranku dalka oo dhan ku soo maray arkaseen taas umay ka mid tahay tanna waa hawshii madaxweynuhu nagu hoggaaminayay ayay ka mid yihiin mashaariicdan Wajale ee ciidamada kala duwanina ay wareejinayeen sidaa loo sheegay halkan anagu waan uga dhownay ciidamada kale shacabka shacabkaanu xidhiidh dhow loona saaxiib nahay markii la soo sheegayba waxaan ku soo dhaweeya si aan dhibaato u imaan dadkii hore u deganaa iyo dadka soo guuraaga anaga dejinta noo dheereed iyo kala habeyntooda waxaa intaa dheer oon amar ku siiyey taliyaha xaruntan in dadka loo fasaxo si dhibaatada haysata aan uga qayb qaadanno waa kaa sheegay 13 daag 13 daag waa 12 load imikana mudane guddoomiye waxaan kugu wareejin doonaa horta halkan ciidan kalaa deganoo waa ciidan farda la yidhaah oo iyaga laftoodu aan habeen iyo maalin aan cuntadooda aanay kala lahayn maalin iyo habeen laakiin taa waa iyada halkeeda aynu daynaynaa mudane guddoomiye waxaan kugu wareejin doonaa imankana iyadoo taa hore aan sheegay odayaashana aad dhagaha ku dhagaysanaysay adiga guddida abaaruhuba waxaan kugu wareejin doonaa imankana 15 load oo balkaasa ayaan idinku wareejinaya adiga guddiga abaaraha gobolka oon idin tusi doono halka ka bilaabmayn haddii aan la yidhaahdo in waxaana weeye waxyaalahan ugu talagalay wixii kale nalaga baahdana diyaar baanu ciidan ahaan u nahay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo deeqdani kala wareegay taliyaha booliska Soomaaliland sareeyo guuta Cabdullaahi Fadal Iimaan farasaabka gobolka Gabeelay Xamse Maxamed Cabdi Maayir ku xigeenka degmada Wajale iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha waxaana dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa ee kasoo hayaamay abaaraha ka dhacay gobolada Bariga waxa ay ciidamada booliisku sida uu taliyuhu sheegay aniguna aan xogagaal u nahay ay u fureen markii u horeysay dadkii u horeeyay ee soo hayaamay halka u horeysay ay soo degeen oo ahaa mashruuca banka ciidamada booliisku waxa ay u fureen dadkii in ay daaqaan wixii ay beereen runtii iyadoo weliba dalagiina uu ku yaallo waad garan kartaa qiimaha ay leedahay waxa kaloo iyadana qiimaheeda leh oo waxa aad iyo aad loogu farxo ah booliiska iyagoo nabadgelyadii ka shaqeynaya oo had iyo habeen heegan waa nabadgelyadii gobolka iyo tii dalkaba haddana inay inoogu dareen inay xoogooda inoogu beeraan waxyaabaha iminka aynu waxa weeyaan u adeegsanayno gurmadka abaaraha gobolada Bari aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jananka ciidanka booliiska iyo ciidamada booliiska dhammaanba waxa weeyaan Ilaahay haydi ka siiyo ajir iyo xasanaad inaanay waxba ka ceshin inaanay waxba ka xantaysanin runtiina waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa halkooda inuu raxmad khayr qaba ugu shubo waan ognahay dadka halkan wixii soo gaaray iyaga iyo xoolahoodu maanta way wanaagsan yihiin inta aanu kala wareegnay jananka ciidanka booliiska iyo jananka ciidanka militariga aanu kala wareegnay shalay ee radio iyo maanta
waxaanu gaarsiinay balka hore laascaanood waxaanu gaarsiinay ceelafweyn waxaanu gaarsiinay caynabo waxaanu gaarsiinay togdheer iminkana waxaanu jecel lahay haddii noo suurto gasho gobollada daadmaleer iyo hawd labadaba inaanu gaarsiino haddii allah wadil ogolaado waa gobollada galbeedka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay waanu u mahad celinaynaa saddexda ciidan ee deggan banka wajaale siday uga qayb qaateen taakulaynta abaaraha bariga ay waanaan idiin mahadnaqaynaa xagga kale amniga dhinacna iyadoo gacantii amniga lagu wado dhinacna gacantii wax beeristana waa arrin wanaagsan oo dee waxa weeyaan ninku wuxuu dadku waxay wax kaga baxaan oo baryada bini-aadanka kaga baxaan waxay la soo baxaan haddii sidaa wax loola soo wada baxo oo meel walba wax laga soo saaro meeshaan abaar ku dhaceen waxbayna tari lahayd si kastaba ahaatee ciidanka qaranka somalilan ka qayb qaadashada samata bixinta dadka ay abaaraha baani ku saameeyeen gobollada bari ee somalilan farxaan cabdi ciise muqbayaha horta space channel degmada togwajaale